laba jifii oo ka soo jeeda beesha Cismaan Maxamuud oo wada degay degmada Qarta ee gobolka Karkaar muddo 9 sano kadib ayay ka heshiiyeen dal aanoyin qabiil oo horey uga dhaxdhacay labada dhinac. Mid ka mid ah labada jifii ayaa maanta la wareegay magdhan 69 xalaad oo geel ah, halka jifada kale iyaguna maalmo ka hor ay la wareegeen 66 xalaad. Madaxda goobjoogka ahayeen xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland maamulka gobolka ka degmada Nabadoono ka soo jeeda labada jifo ayaa maanta lagu wareejiyey magta. Ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadlay Nabadoonada labada dhinac. Halkan waxaan ku la isugu yimid geela idin muuqda maamul ahaan iyo shacab ahaanba dadka. Geelaas wuxuu ka soo wareegay beesha Bahdi Gooble, waxaana lagu soo wareejiyey beesha Bah Yaquub. Waana ay qaadatay geela, waa la qaatay. Tiradiisa 69 neef wey. Waxaan ku mahadsantahay inaad ku jirtay si gaar ah dowladda inay nagala soo qabato halka Bah Yaquub iyo Bahdi Gooble oo ku la kala wareegaya meelo ay isku lahaayeen oo soo jiitay muddo dheer. Haddana Ilaahay ka baryayno inay maanta ku dhammaato, mustaqbalkana Ilaahay ummadda uu nabad dhexdhigo. Intii ka hor dadkani dad wada dhashay oo laba beelood ma kala ahay, waa dad isku wada beel ah, isku wada guri ah, isu wada hoos ah, ehel wada ah. Insha allah igeeday arrimaha haatan socda iyo siday u socdaana nabad kaamila weeye. Geelaas Bahdaya baan u keennay, dhoraad mid baanu ka qaadanay 33 neefa, maantana 69 neef baan u keennay si sharaf leh inooga gudoomeen. Annana dhoraad aan uga gudoonay, wixii suuka ay harayna dhaqsaanu fiican lahay haddii alla idmu waa wax gabagaba ah. Meeshaan joognaa waa ninkaan hadda joogin waa ceelkii Kuleejo, wuxuu ka cabi jireen geelaasna waxaa loo keenay odayaasha horaa ka hadlay. Anigu waxaan cayilinayaa in nabadda laga wada shaqeeyo, arrintan arrin soo noqnoqota bay ahayd. Intii ka shaqeysa khayr Allah siiyo, waxaa muhiima inayan soo noqnoqon, Ilaahayna kuma soo celiyo. Xildhibaan Cabdirashiid oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, gudoomiyaha gobolka Cabdulaahi Maxamed Barre Caato duqa degmada Qarta Cabdisaciideer ayaa iyaguna dhankooda soo dhaweeyey heshiiska ay wada gaareen labada jifo. 69-kan waxay markhaanti ka yihiin iyo madasha la keenay waxay markhaanti ka yihiin hawsha intaa soo socotay wanaagga iyo quruxda iyo heshiiska iyo nabadgelyada ay ku dhammaysay. In geela la kala wareejiyey wax yar oo haray ma ahayn intii kale ay dhammaatay 69 xalaad ayaa halkaas jooga. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaynu anaan ka soo qayb galno heer gobol, heer degmo iyo xildhibaanadeenni iyo nabadoonadeenniiba. Kala wareejinta geela 69-ka ah oo labada qoys oo dhibaatadu dhex taagnayd muddada dheer 9 sano ah ay maanta ku kala wareegsanayaan magtii ugu dambeysay oo ay ka harsan tahay 35 halaad. Waxaa guul ah in caqligii taliyey, in maskaxdii talisay, in dadkii xigmaddii ku soo noqotay. Cabdiraxmaan Barre Xuseen, Telefishka Caalamiga, Star TV, magaalada Qarto.